magacaygu waa Muneera Axmed Xuseen waxaan aasaasay kambani la dhaho Nujum Sponge waxaan soo saaraa leaf ka weelka lagu dhaqo alaabta aan soo saaray waxa loogu talagalay in lagu dhaqo weelka lagu nadiifiyo jikada oo kale shirkadan fikradeedu waxay igu soo dhacday 2 sano ka hor laakiin waxay ii suurtagashay oo yaani productiga ugu horeeyay inaan soo saaro sanad ka hor leafka weelka hadda aan sameeyo aad bitaydiisu u sareysaa waxaan aaminsanahay wadanka oo dhan min ras asayr ila ras kambooni inuusan mid la tayaa uu soo oolin kambanigayga leafka wuxuu ku sameeyaa wadanka markii ugu horeysay productiga waxaan soo saaray sanad ka hor baan soo saaray waxaan geeyay magaalada Galkacyo suuqeedan geeyay dhowr tukaan baa geeyay kadibna waxaan ku faafiyay ilaa 4 magaalo magaalooyinka alaabtida laga helay waa Galkacyo Garowe Bursaale iyo Burtinle waxa ay qorsheysan inaan kambanigayga aan aad u ballaariyo aan wadanka oo dhan aan ka baahi tiro baahida oo haysa leafka weelka oo tayo leh falcelinta dad ka soo laabatay waxay ahayd mid aad u sareysa dad badan baan hadaladooda soo gaareen oo la iiga sheegay sida tukaamada wiilasha gada ay ii sheegeen magaalooyinka qaar waxay dhaheen dadku waxay ka falcelinayaan bahalkan inuu leaf alaabtan inay aad tayadeedu u sareyso ay ka duwan tahay wixii wadanka yaalay 3 caqabad baan kala kulmay koo waxay ahayd alaabta inaan waayay wax aan ku maalgeliyo fikradda markay igu soo dhacaysay lacag ma haysan $1 xataa ma haysan aan ku maalgeliyo waxaan ku qasbanaaday inaan dahabkii aan haystay aan gado iyo kombiyuutarkii aan haystay waxay igu kaliftay markaas yacni waxaan rabay inaan program inaan mashruucayga aan hirgeliyo oo hadafkayga aan taxqiiqiyo caqabad kale oo igala soo kulantay oo aadka u weyneyd waxay ahayd ganacsatada wadanka joogta sida tukaamada waaweyn marka alaabti aan tusay aad ba ii niyad jabiyeen heer waxaan gaaray ee hurdada xataa iga soo dhici weydo caqabada 3aad waxay ahayd bay'ada aan ku shaqeynayo anoo ah qof dumar ah oo ah hooyo ilmo korsata oo keligay ah inaan alaabta aan sameynayay